waxaan haddana soo gaartay inay cadowga argagixisada ahi ee dowlad goboleedka walaalaheen aan dariska nahay qarax ka geysteen uuna ku dhintay guddoomiyihii gobolka mudug. waxaan leenahay halkaan uga dareynaa tacsiid tiraanyo leh madaxda iyo shacabka iyo dhammaan reer ee Puntland waa uga tacsiyeynaynaa dhibaatadaas ay argagixisadu geysatay. insha allahu wayna heli doonaan waxa ay mudan yihiin oo ay u geysteen ammada Soomaaliyeed. waajibkeeda heli doonaan.